بسم الله الرحمن الرحيم. مجعي جوا بشير عثمان محمود قبل ان كيوي وزمزم احد وحن جوا مجالة مقدشو وحن اي ليفل 5 وحن ربال كان اوكو سو بندقو انكوريتان كا لكورينا يدام اكون مدتبا عشاء لما بقول كيبا وحن سو بلعب صدن كي بشي تغي جون صدن كي بشي جون ايان سو بلعب الا سدحي تمن كي بشي جولاي تمن كا عشو ايان وذي تمن كا عشو waxaan koriyay lix boqol lixdan iyo saddex lacag ayaan koriyay. Haddii aan mid midow dul istaago soddonka bisha aan kasoo bilaabo soddonka bisha haddii aan taago soddonka bisha soddonka bisha waxay ahayd waxaan khasaaray 107 oo u dhiganta saddex maalin daily targetkayga. Qasaarahaas waxyaabo badan ayaan ka bartay oo qaladaad badan aan geystay ayaan dib ka analyze gareeyay, sida in maaragtay aan iska eegin news-yada, awoodaha lacagta iyo maaragtay risk reward ratio-ga iyo time frame-yada aan ku analyze gareynay intaba. Kadib hadaan tago oo qaladkaas iska saxo kowda bisha July waxay ahayd maasha allah maalin waxay ahayd barwaaqo ayay ahayd. Waxaan maaragtay shaqeeyay $184 iyo bar ayaan shaqeeyay kowda bisha oo maalinkayga labaad ahayd, labada bisha oo maalinkayga saddexaad ahaydna waxaan shaqeeyay maasha allah boqol iyo waxaan shaqeeyay iyo shan ayaan shaqeeyay boqol iyo shan ayaan shaqeeyay saddexda bisha oo maalinkaygii afaraad ahayd waxay ahayd maalin jimcaa. Maalin jimcaa ayay ahayd, soddon kaliya ayaan kala tegay suuqa, soddon kaliya ayaan kala tegay. Afarta bisha sabdi ahayd, shantana axad ahayd, lixda oo isniin ahayd. Lixda bisha $112 dhibic $36 ayaan shaqeeyay, waxay ahayd maasha allah maalin barwaaqa ayay ii ahayd. Todobada bisha $148 ayaan shaqeeyay, inta badan TB hit ayay wada noqotay alxamdulilah. $148 ayaan shaqeeyay. Sideeda bisha waxaan shaqeeyay, waan isla rafana suuqa, konton ayaan shaqeeyay. Halka ayaa waxa iga dhacday stop loss-ka. Sagaalka bisha maasha allah waxaan shaqeeyay, $230 ayaan shaqeeyay, inta badan TB-hit ay ii wada qaadeen. Tobanka bisha oo maalin jimco ahayd, $42 kaliya ayaan shaqeeyay. 11 waxay ahayd, 12 sabdi ahayd, 13 xadi ahayd, 13 isniin. Saddex tobanka isniin aheedna waxaa waaye wax badan kalama tegin, oo halkaa tareed keliya ayaan galay, oo waxaa waaye GBBUD-das keliya ayaan galay, oo weliba waxaan adeegsaday partial profit. Isku soo wada duuba waxaa waaye wax badan ayaan ku bartay tobanka cisho. Waxaan kaloon dareemay in wax badan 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 na iga dhiman yihiin. Kulama aad dareentid inay wax kuu kordheen, waxaad dareemaysaa wax badanna inay kaa dhiman yihiin. Marka waxaan leeyahay tiimka Sun Forex aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.